walaal waxaan hadda taaganahay waxa weeye dekedii jetigay mid laga dhisay dekedii wataas oo hadda way maran tahay laana deked aan wada laheen dawa go'doon wal iska tagiya waxa idin la israaciyo oo dekeda iyo wadada oo 70 km ah oo hadda soo soconay shan saacadood ayaan 70 km soconay waxaan jecelahay insha Allah ta'ala hadaan aan soo baxo insha Allah ta'ala waxaan jecelahay inaan dekedan ka dhigno dekedii bagaashta maadaama ay noqotay berbera container port aanan ka dhigno bagaashta aan gobolka sanaagna ka dhigno free zone si ay u waraabiso gobollada dhexe ee Soomaaliya taasna insha Allah ka shaqeyna waxaan hadda ka codsanayaa qolada haysa Somali Development Fund-ka sanduuqa waa inay dekedan haddii wadadan waa inay samaysaan si dekedani aanay u burburin oo taala isticmaal waayo dhe way burburisaa taasaan ku boorin dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay caruurteena mustaqbalka ka fakaro dowladda culays ku saara iyada iyo asbariin inay wadada dhisaan xooga saara waa leeyahay oo caruurteena aayateenka uga taga idoo akhriyadina wax wanaagsan sii geysta ayaan leeyahay odayaasha manka gaal saaka galabta arkay Britain waan taarinta waan ku dhiirigelinayaa wadada xoog la saaro haddii la haynaa.